inoo baamo shaqo tagtay haddii shaqo tagtay dad badan waxa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo gabar oo madaxweyne dhalayna ma inay shaqaysay u baahan tahay oo walibana halkay ka shaqaysaa xiise gaartay leh aad iyo aad sheekada Ismaaciil oo isha ku sii hayay inoo baamo xagee u shaqo tagtay maxayse u shaqo tagtay horta maxay u shaqo tagteen ku horeyna mise xagee u shaqo tagtay maxay u shaqo tagtay waxay u shaqo tagtay caashay ina Obama waxay ku nooshahay aqalka cad ee dalkan Mareykanka looga arrimiyo goob ilaalo iyo adeeg nooc waliba ay ka jiraan marka ina Obama horta waxay ku nooshahay aqalka cad ee dalkan Mareykanka oo adeegga iyo waxay u baahatoba lala hirtaagay oo ay waliba ku dhex kortay oo ku dhex kortay haye marka xilligan waxa la barayaa sidii ay dad kale iyadu ugu shaqeyn lahayd sababtoo ah ilmuhu dee ree wadamada reer galbeedka waxaa la baraa marka uu 18 jir wixii ka dambeeya nolosha keligii inuu isagu maamusho calaashaan waa khibrad kaa maqan baa la leeyahay nolosha soo dhadhami sida uu egtahay sida loo nool yahay marka haatan ina Obama haatan hotel yar oo seafood ama cuntooyinkan badda lagu iibiyo kala duwan ayaa halka kaashiyeerka lacagta hadba qofku markuu cuntada dalbado marka hore waxaad imanaysaa dhaqanka wadamada reer galbeedka soo istaagaysaa cunta dalbanaysaa cuntada markaad dalbato credit card kaagiiba dabadeedna dhiibaysaa halkaasaad dabadeedna lacagta ku bixinaysaa wixii aad cuntay haddaad cash ku bixinaysana cashki waa gartay marka waa maqal hayii af soomaaliga waa gartay marka halkaasay maqal hayii oo kale sida sawirada ka muuqata lacagti bay kala rogaysaa baaqigii bay celinaysaa halkaas saxiix rasiidkii bay soo jaraysaa rasiidkan soo jar hebel sidan waa gartay marka halkaasay imi ka shaqaysaa waaw waa gartay Ismaaciil oo kullayba haddii aad dalkan oo kale caalamka dhan way ka jirtaa laakiin markaan si gaara Mareykanka oo kale usoo qaadano in qof mas-uula caruurtiisa iyo isagaba ay shaqo tagaan mid sahlan ma aha tusaale oo kale hadda ina Obama gabar caadiyo Mareykana ma aha waa hanti Mareykan haddaan si kale u dhigo marka inay shaqo tagto maxaa ku baxaya dee waxa caashay dee waa kulba dhinacna dee waxa la doonayaa inantii nolosha inay barato dhinacna waxa ka iyada waxa la socda oo ilaalinaya ammaankeeda lix askari oo kuwa sida gaarka madaxweynayaashu ugu tababaray ilaalintooda oo kuwa madaxda loogu talagalay ah waa garsay marka lixda askari baa iyada inanteena waxa loo ogolaanayaa inaanay dareemin diiqad iyo ay si furan u shaqaysan karto haddana ammaankeedina la ilaaliyo ammaankeedana lixda askari ayaa u tababaran inay ilaaliyaan waa garta waxaa laga yaabaa dad badan caweyskan dhagaysanaya inay aad u yaaban yihiin anigaas barnaamijka ku jiran Ismaaciil waan yaabana waxaan ka yaabanahay haddii gabadhii ay shaqo tagtay waa garan karnaa qof maqal haye inta uu ku shaqayn karo lix ilaalo ah oo kuwa madaxda inay ilaaliyaan loo tababarayna inta ku bixi karto waan garan karnaa marka ma shaqaa la tagay mise wax kale laaday horta laba mid baan doonayaa tan aad iminkii weydiisay waan usoo noqonayaa laakiin tan horta askarta aan tago askartan Maraykanka ee ilaalisa madaxda inta badan waxa loo tababaraa ammaanka madaxda iyagoo ilaalinaya haddana madaxda inay u ogolaadaan inay u dhaqmaan sii qof caadiya dadku ma dareemaan madaxdii laftigooduna isma taagno xaggan ule xaggan ma jirto laakiin deegaan ahaan bay u ilaalinayaan marka qofkii si caadiya isaga dhaqmay isagu isma oga in la ilaalinayo sirtiisii armiisa gaarkaana isaga ugaarihiin hawlihiisii oo dhan dusha saa lagala socdaa marka inantani sidii qof caadiya soo shaqo tagay uniformkii meeshay soo xidhatay sidii qof caadiya soo shaqaalahay la mid tahay laakiin deegaan ahaan ba loo ilaalinaya iyada waxaanay kala helayaan iyo hawsha ku baxaysa iyada waxa loo soo saaray ama ay hobigeeda usoo baxday waxa weeye in ay barato bal dadka kale in loo adeego oo loo shaqeeyo awliyadun baa loo shaqeyn jiray marka haatan iyadiiba adeeg bixinaysa oo dadkii raalli gelinaysa oo raalli ah excuse me kule sidee ku caawin karaa sidee baa ku caawin karaa maxaa kaa dhiman adeeg si wanaagsan mar lagu qabtay marka iyadiiba adeegii bixinaysa marka weli ma dhacday in dad ay u adeegaysay ay u gartaan inay tahay ina Obama qoftan u shaqeynaysa ee maqalkay fadhida tusaale ahaan mid ka mid a wargeysyado kale ayaa wuxuu leeyahay markii ugu horreysay ee aan ogaanay inay inantan halkaa ka shaqayso ayaa waxay arkeen askarta la socota askartii bay garteen inay tahay kuwii sida gaarka ahaa u tababaraa ee secret service Mareykanka laga yidhaahda ee madaxda loogu talagalay way sii barbaareen markaasuu may tiri fiishii halka waxba ku jira waa gartay markaasi iyagu sheekada kasoo raaceen qolo kamid a wargeysyada mid kamid oo wararka qoray waa gartay wuxuu yihi markaasaan u kuurgallo markaasaan ogaanay inay inantii madaxweynuhu ay adeeg ka bixinayso Ismaaciil ow qoladaa shaqaalaysiisay malaha goobtaasi ganacsiga hadda suuqeeda waa xaami ilan inta rabto inay ina Obama oo adeegaysa ay arkaan oo u shaqeynaysa arkaan inta wax iibsanaysa waa aad u kala badan yihiin marka waaba suuqgeyn kale soo ma goobta laftigeeda meel nasasho la isaga yartago ah sidoo kale goobta waxay iskaleeninayaan madaxweynaha baa la sheegay sida wargeysyada qaarkood qoreen ay asxaab ahaayeen
oo ay iskaraniyan madaxweynaha ayaa makhaayada laftigeeda iskare marka goobtan laftigeeda goobna sasho la isaga tago de badda cagaha gali